بسم الله دعوة لقرا داسم ولا أخريا دواق ما سديدا دنك أن أولجيدو دقسو أن إذنكو عداية وحا أن دليليا دقدقاقيا قاركود oo madaxdeenu ku dhaqanto dabinada dalka loo dhigayo sida ay u soo dhaweeyaanba dhakafaar igu noqotay dhuxul baa naloo shidayaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeedow si aynaan ugu dhicin baan fariin idinku soo dhiibayaaye dhuuxa hadalka dhabtiisa dhiga baraha bulshada oo dhabna uga faa'iideysta dhabbihii dawladnimada oo Soomaali ay ku dhaqaaqday dad bay aad u dhibaysaa dhallinyaro isaa u ogaada dhaqso inuu dalku u dhismo dheemanka iyo batroolka dhulka laga soo saaro dhaqaaleheenna kobco Soomaali wada dherigto dad bay aad u dhibaysaaye dhallinyaroy ogaada isku dhiig baynu nahay iyo isku dhaqan iyo diin adigu dhoobaa tahay iyo dhagax yahow iga horleexo dhiirigelinta qabiilka iyo isku dhacyo dhiig badan ku daata horay baan ugu soo dherignaye inta aan isu soo dhawaano dhallinyaroy aan iscafino xumida aan iska dhowrno dhaqso aan u midowno dhexda intaan isqabsanno dhismaha dalkeenna hooyo dhallinyaroy aan ku dhaqaaqno dhowr iyo 30 sannadood qabiil inta uu nagu dhigay yaan dhagiisa ku maqlino dhaayihiisana ku soo arkin dhul shisheey inaan u qaxno saxaraha aan ku dhamaano badaha aan ku dhimano dhankii yaroo naga badbaadayna xeryo aan dheef badan lahayn inaan iska dhex fadhino oo dadigeenna lagu kufsado walaal qabiil baan na dhigay ma wax kale ay nooga dhiman dhalinteenna Soomaaliyeedow aan ka dheeraano qabiilka intana lagu dhiirigeliyo mar waliba na lagu dhaawaco xumida aan iska dhowrno dhaqso aan u midowno dhexda intaan isqabsano dhismaha dalkeenna hooyo dhallinyaroy aan ku dhaqaaqno cadowga naga dheer haddaan la iska dhicinin midka nagu dhex jira war nagama dhagaysto ciidamadu inay dhismaan qarannimadeena dhowraan dhulka hooyo difaacan dad bay aad u dhibaysaaye dhalinteenniyo ogaada inkastoo dhabtooda iyo dhagartooda aan la saadaalin karin shisheeyuhu waa laba dhinac qaar baa wax yar noo soo dhow dhismaha dawladnimadeena dhinac nagala soo qabta kuwana waa dhiblowyaal dhagaa intay wax noogu sheegaan bay dhaqaale yarna soo hordhigaan si aan qarankeenna u dhaawacno dawladnimadeena u dhimato dhan kastay naga soo galaan si ay noo kala dhantaalaan oo goolka nooga dhaliyaan dhallinyaro aan ka dhiidhino dhagarta xasidka noo dhigo qarankii la soo dhisaba haddaan dhidibadiisa loo aasino dharbaaxyo lagu kala gooyo adduunyadii dhaqaaqdayo horumar bay dhex dabaalanaysaaye dhalinteenni Soomaaliyeedow sideen dhigeen u gaarnaa dhallinyaro aan iscafinno xumida aan iska dhowrno dhadig iyo laboodkeennaba dhaqso aan u midowno dhexda intaan isqabsano dhismaha dalkeenna hooyo dhallinyaro aan u dhaqaaqno wabillahi tawfiiq aad baad u mahadsantiin